kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qaaliga ah ee aanu jecelnahay waxaan idinku soo dhaweynayaa toddobaadkan iyo bandhigga nimca samreeye toddobaadyadii aynu soo dhaafnay fanaaniin kala duwan baynu ku soo qaadanay barnaamijka oo aan islahaa markaasi dadka ku xidhan ee daawada barnaamijku ha kaga bogtaan suugaanta iyo weliba heesaha caawa waxaan idiin soo xulay gabadh da'yar cod macaan oo aan isiri habeenka isaga ah inta barnaamijka soo hor fadhida alla ila hadee ma aragtay heesahaasi cajiibka ay qaado ha dhegaystaan aad baan ugu soo dhaweynayaa bandhigga nimca samreeye waa markii ugu horeysaynu isa soo hor fadhiisano xayaad cabdi cismaan oo loo yaqaano xayaad xikma aad baan kuu soo dhaweynayaa waan dhowahay walaal farxad bay ii tahay inaad barnaamijka marti igu soo noqoto oo aanu kusoo martay qaadnood weliba adiguna aada naga aqbasho aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaniguna aad baan kugu mahad waxaad oran lahayd dadka ku daawanaya xilliganna soo hor fadhiya waan salaamayaa dhammaantood oon wada salaamayaa waxaan leeyahay habeen wanaagsan habeenku ha idin wacnaado inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa aad baan u salaamaya heese badan baad horta qaadaayo jacayla inta jacaylku haya iyo inta kaleba waan gartay fankaagaan usoo noqonaya xayaad waxay ka tirsan tahay kooxda nice stars aad iyo aad baan dhammaantood u salaamayaa ubax fahmo iyo weliba tiimka kale oo dhan nice stars bay ka tirsan tahay waa gabdhaha fanaaniinta ah ee markaasi heesa marka loo eego muddo yaroo kooban ayay ku jirtaa xayaad fanka laakiin haddana heeso runtii cajiiba oo jacayl ah oo wada macaan ayay soo qaaday heesahaasi baanu qaar ka mida badankooga idinma odhan karo sababtoo ah barnaamijkuna dee kuma filnaanayaan durtiba marka loo eego hase yeeshee qaar ka mid ah ayaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa oo aan marba mid odhan doonaa xayaad noo soo qabo war kaleba intaanan gelin bandhigga waxaynu ku bilaabanaynaa hees ka mida markaasi heesahay qaado xayaad xigma aan soo qabto abraar ayaynu ugu horeysiinay heesta abraar ereyadeeda waxaa samaysay maamo ubax daahir ubax fahmo runtii anuu gaar ahaantee aad u salaamayo aan aadna u jecelahay maamaday soo gacan qabatay fanka igu soo dhiiro gelisay inaan heesi kare utustay maanta heerkaan taaganahayna isoo gaarsiisay maashaa allah aad baan ugu mahadcelinayaa maamaday heesta ereyadeeda niyadaa leh laxanka khadar raambobaa sameeyey maxaa haydana miisigana waxaa tumaya tamaskan xabashaya oo tamaskan marasa adiguna dee waa codkii makarafoonkaad qaadanaysaa heesta barnaamijkuna iyo weliba xayaad xigma
الله إلهي وحباك دعيد وابين مسيغني هست عجيبك مركز دي على الكيد قادي سي يدي يوم ريا عسحرا هوتيل كان سكايو يقنا آد ماشي انتي وقرحيين على بوضع عسلقي دي واحد مودك القاع الكيبين وعاو سوكا يمي الله انو سهلي مركز لكسو نغانا يادان كان يو هستا أنا جاي قبر ولي قاها الدادة ركتو هس قبر سميسي قبرنا قاعدة يسود درين كما مرنا وايو يسوكو تقانو عنتو ينكو سكستو رقو أبرتو هادنا دمركو حالا يقاها داون كوغني مدى دمركو عجيب بحواشين إساها ويالابيو وحبدي الدنيا خمكو وحنو ملايني هستنا وهس ليسوكو تقاي وبح فهمه سميسي أدقو واد قاعدة إسا وحبي إلا إكتها وبح درين لوغشي كي أوكلي كلها درين كمان مرنا درين بكل قسم يسي كل هسه بدنا نقول بان هون دريمي ها انا كنا دريمي يا يعني ده بشدو ما كل انا هو هسنايون هسه عند فنانين تو بشده ان قنعسون بين مر والبا اي سوديان مركا وحا لغا يابو هو ان فكركيغي اي بشده ده ما غرنسا او سو بندقتي انا كنا ان حي هيدين اسو غدبي هي ده وحا لكن درين كاد قادي سيميل ادغا تايم iyo mu ahayne adiga kuma xusayad leh may dareenkaas si marka loo eego jacaylka marka laga hadlayo ha fanaaniinta marka aad weydiiso waxay koonanayaan isagoo dadka xataa inuu ooyibo xuqoonay may ima xusayso jacaylka waa lagu faana ma aha wax laga faano inaad qarato waayo xaq waxaad u leedahay in lagu jeclaado inaad wax jeclaato xaq baad u leedahay inaad guuleysato iyo marka inaad guuldareysato wax ku xiran ma ma xusayaan ها انت بدل حلاله هذا قبل داسي دار يا هسا هي قاديسو وهسا قصه جعيله يد خصيصه تاسنا مو حلاله ما جرت ها تاسي محجره معها حلاله هيون وحن او غدبنيا بلشده ان بان يعني ان كهدليا ان انا وان قنعنيا ها هي رنت ولو نسيس عنا هذا انه تن ان ما ادنا مكاسي فانكا انت بدل فنانك وحين ارغنا isoo intuu heesay hadana koox ku biiray laakiin markii kuugu horeysay ee aad heesto waxa lagu dhaxarkay kooxda Nice Stars qaab noocay aad fanka markaasii aad u soo gashay seed isku heshin koox ha ha in waxaan isku helnay fanka horta markii ugu horeysay boorana ayaan yaani fanka kasoo bilaabay markii ugu horeysay markaan maxay haydeenayd ku hamiyay inaan fanaanad noqdo ee isgartay inaan heesi karo markaas waxaan maqlay inay maamo ubax ay koox sameeyeen hay waan la soo xidhiidhay waan yimiday masha Allah si fiican bay gacan qabatay ii soo dhaweysay ay maxay haydeenay si qalbi furan ay ugu soo dhaweysay kooxdii ay gacan qabatay heer gaarsiisay ilaa imka yaani waxaan ku leeyahay ee ani iga xarin ay wali i wada wallahi in fanka waxaan jeclaa anu ilaa aanu yar fanka waan jeclaa in waan ku dhirnaan jiray inaan fanaanad noqdo masha Allah horta wallahi aadna waan ugu hambalyeynayaa maxay haydeenay maamaday maamada dhaahir de iyada aad ii soo gacan qabatay heerka maanta ii soo gaarsiisay waa tahay su'aalaha kale way noo dambeyn doonaan de mala haddana mar kale waxaynu u baahanahay inay deyna saarto leexada jacaylka intaynu sidaa u wada lulmanno aynu mar kale jawigii casaa ku noqono aan soo qabto heesta ha hilmaame heestaasi iyada qudheeduna waa hees jacayl waxay tilmaamaysaa rag badan baa adduunka ku nool laakiin qofkaad u heesayso anbaba dee aan ilaahdo abwaan ka samaysido erayada u samaynaya ha noqoto in qof keliya intaad ka soo xulatay dadkii aad leedahay waxa haliya joogo dhaladan keliga gacanta ku hali horta gabar kastaaba waxay wiil uun bay dee haliyay iyadoo ah dee dabcan qof walba qof ku xusho ayuun baa iyadoo ah marka anuu heesta abwaan baa ii dhiibay laakiin haddii aan dhinacayga u fasirto qof walba dhinaciisa u fasirtaan leeyahay aniguna dhinacayga u fasirto dee haliyaygeygii baan ugu heesay habluuna haliyayadooda ugu wada heesay waan gartay marka heesta si erayadeeda yes kale erayadeeda liibaan fagade iyo erayada sameeyey in maxay hadane laxankana waxa ku laray karoone macalin karoone in miisigana waxa ku laray Cabdiraxiin Axmed Carab liibaanka iyaga saxaafada hamsa liibaanka liiba fagare ha liiba waa saxaafada laabay kama aragtay heesta saxaafada laga manayn waa ya marka waa in maxay liibaan fagare ayriido sameeyay in laxankana waa karoone miisigana Cabdiraxiin Axmed Carab dadkuna waa adigi markala ka cadsan lahaa mikrofoonka inaad qaadato asxaabta farsamada waa idinka
وين كاه الدبا هستي هالما منا ولا أركتبا فيلاي وليبا مركزي حياة حكمة وإنه قادسي وحين برتن كتجرنا بندق النمع السمرية هسه تعال كابان هراء وقصي سعنايا المضى إيجا المضى جبو إيجا تري المضى جبو إيجا تري واتهاي وإنه يقدرنا واحد لا المسي هستي نقدر دسنينا إريدة دا هستي وحسمي ويلداير دلمر إن أو كحنا نستر كتيرة ما ما أبحب لحنكة لحنكة
واتهاي نصيب إيجا جاحدة يو قدمان ولي قدول رادية قول لان تلا سارتيو كمان هارين قوش ولي ده قوش قفك هارا يو رادي مواي رجدو ده هده دماتو نلاشا دماتا وارن قفك وحوم بو رجيا وحتر دمان هيسا هنقاضو وحي خسايا ما وابي دعي كريسا لكن كواد قادو مد آد استراحضو تخان عدو قوش عشاي هيسا هارا dadku markay fanaaniinta heeso uga dhageysanayaan midba iska jeclaadaan heesahaaga mid aad ugu kamida oo aad markaad qaadayso dareen ahaan ku gulgisho jacayl jirta waxaan aad u jecelahay heestii haahilmaaminen aroo soo qaaday baan anigu heesahayga u jecelahay waan gartay hees macaan bay runtii ahay ma jecelahay in heesaha aroo ugu sii socono dhanka muusika waxaan soo qabanayaa hadaf وهسي ugu horeey qaada filaya waxa hesi ugu horeeyay inays qaado way hay halka ala albaad ayad ku soo gashay soo ma aha heesowd ala heesowd ala ala hay in waxan xiseen jiray heesa ala halka waan aad u jeclaa forte wali ma qaad forte ha waan qaaday hay idan lagu forte inay horta waan arko hees kale faal iyo ana wax forte ala darsaq ka ka wada qaadan arkay ha way jirtaa adigu midas forte sa ma jirtaa ana forte ni ana dhowr ba jira hay hay cajiib baa tamar ka waa tahay hees tin soo qabanna waa hadaf ereyadeeda hadaf ereyadeeda khadar rambo laxan kaana khadar rambo baa ku laray hay miisigana abdirxiin axmed arab hay mikrofoon ka marka la qabsanaysa bay marka
كوبات هاي داوديال وحين صوص عنا بجبة جبدي هي برنامج كي بندق إني مع سمرية عين نشوفنا هاست وجدا بيسة مركزي عن سوق بنا يو هاي دارو مكرفون كمرد وبني ذكو ريتشين دونا حياة كلمة دو جدا بيسة عن حياة حكمة كسينا يو وحين سلام يا هي دمان صحبتي دودن كوحدة دنستار إن أتقول شعلة هاي هي ما مضي وحدة وحفامو إيو يوسف شغل مسلم حايا يانا السلام يا إيو أميرة يا ركسن وحن هل كان كسلام يا نيلوبين إن لبضي ده حضلوب مهاي مهين يا بهود مستفي درس يانا أتقول السلام يا إن ولا شيء أو شوفتي شوفتي سامينا وسلامية لبدي عروضنا وسلامية إددي صفية ميرانا وسلامية إنابتي ياسمين يدي أهل كي أصحابتي إنت كلا دمان دمان إنت مقلكي مقلكي واتاي هستا سانكو سوق بقبين يا أد بأم هاد سنتاي فنانة دمركاسي حياة حكمة أد بنقوم هاد علنا يا برنامج كنين تاسي أيو نجاجي هي سدو كلا وحن آد يا دقوم هاد علنا يا هوتيل كاي سكاي شقالي هي سد مانتود كارهانا فيلسن شامع قولت أو أنلي آد يا بدو هاد سنتاي فرصة ميا قانا دكو هولنا برنامج كنين قلق قاتل دنك فيلم قادستا محمد أحمد حسين قابنا إيو سيد محمد عمر سيدو إيو اللي بعقال آدن عبدو يسوون النو صور تقليه أون آد وقوم مهد علينا يو هبين تيس كود برد كنا وا علي عثمان علي مانو أنا يقول نمع سمرية تاني يسرق دنبا هي استاساني ديك قتك يا حياة نبضي I'm not afraid to die.
عاشقو هيان.